Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa maanta soo gaaray gobolka Gabeley. Wasiirka ayaa socdaalkan uu maanta ku yimid gobolka Gabeley ayaa ahaa xoghagal noqoshada xaaladda waxbarashada ee gobolka Gabeley iyo sii wadida qorshihii Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Soomaaliland ee ahaa qiimeynta goobaha u baahan in iskuullo laga dhiso si miyi iyo magaalaba loo gaarsiiyo qorshayaasha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliland iyo waxbarasho tayo leh. ugu horreyna waxa halkaasi ka hadlay iskuulkan hadday nimaadno haddaad sidaa u eegtaan iskuulka balindhihiina ku eega kor iyo hoos waxa weeyaan imika in farta laga qaaday wadmad dusha haddaad u baxdaana waa niyaabi awal dhinaca waxaa qarin jirtay oo geedaha qarin jiray waa laga guray iskuulkii nuurkiisi waa soo baxay hawsha intaa la-eg waxaan ugu mahadnaqaynaa oonu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hablaha halkaasoo fadhiya sacaadatu wasiir waanu kaaga mahadcelinaynaa runtii inaad safar ku timaado gobolka Gabeley aad ugu huurgelayso guddiyadii aad dhistay siday u shaqaynayaan iyo sidoo kale xaaladda waxbarasho wasiirku dee dowladdii dhexu ka socdaayo wax weyn baynu ka sugannaa kuraasida dowladda hoose degmada Gabeley baa bixin doonta insha allahu tacaala oo aanu halkan ka ballan qaadanaa wasiirkana baahiyaha kale aan uga tegana insha allah wixii awooddiisa uu ka qaban doono mar labaad maanta waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska iyo waftiga hogaaminayo oo maanta nagu soo booqday gobolka si uu ugu kuurgalo bal xaaladda waxbarasho iyo qorshihii wasaaradda ee meelaha u baahan in iskuullo laga dhiso ee gobolka maanta ujeeddada ugu weynee safarka iguu daarana waxay ahayd waxaynu qorsheynaynay inay reer Soomaaliland horta iyagu sidaa biyo saxaabadaada lagaga dhirga waa tii la yidhi marka waxay ahayd guddi aynu dhisnay degmo walba waxaa loo dhisay guddi sharci baa loo sameeyey si isu way istoorteen guddigii degmadana way shaqaynayaan degmooyinka qaar baa markiiba hana qaado kuwii kale ka dheereeyey ujeedooyinka loo sameeyeyna waxay ahayd degmo waliba ha isku tashan loo yidhi markaa sharciga guudun baa loo sameeyey waxaa la yidhi guddi waliba ha sii samayso degmo waliba Gabeleyna waxaan uga markaa qoladii baa doonaa inaan shirino qorshihii la sameyno waxbarashada ee degmada Gabeley markaa waxaan uga bilownay dee ilaahay diinta ayay wax haystaan maayar ku shaqaynaya qorshaha dadka oo dadka oo dhan bi meelo badan waan ka yiree waxaan rajaynayaa inaan maayarada kale aanay arrinta dee ay ugu waafaqsan yihiin maayarka ugu waxqabadka badan ee aan arko anigoon wasiirnahayn ومحمد عبد عمر محمد الدين وركو ربعين تي اس بي سي كوبل كي جبلي